beerta daarusalaam oo ka mida goobaha dalxiis ee ay dadweynaha soomaaliyeed u damaashaa tagaan maalmaha ciidda ayaa sanadkan soo kordhisay adeegyo casri ah oo raaligelinaya dalxiisayaasha beerta daarusalaam oo ah midda ugu weyn ee dalxiiska ee caasimadda dalka ayaa sidoo kale caan ku ah xayawaanaadka kala duwan sida boqorka keynta ee libaaxa waraabaha jebisada yaxaaska iyo kuwa kale oo qaarkood halis ah hase ahaatee lagu hayo xayndaab adag oo aysan ka bixi karin aabbahan isaga iyo carruurtiisu waxa ay qaadanayaan jawi farxad leh oo ay, ay kaga nasanayaan waqhtigii badnaa ee ay guriga ku qaadanayeenwxaeena waxyaabaha dhex yaala beerta daarusalaam waa ku faraxsanahay beerta aada baa looga shaqeeyey marka ilmaha iyo waa u roontahay kuli dadka maragta inay shaqada iyo xaafadaha ay ka nastaan oo maragtay ay kusoo dalxiisaan meel oo jawi wanaagsan ilmuhu meelay ku cayaaraan ay helaayaan meel mragtay xaafadda ugu hawo badeshtaan ay helahayaan marka aadaan ugu faraxsanahay waa meel aada loogu baahnaa waa

رمضان كريم <applause> داو ضيال السيد كلو حان إذن لن يعيد وناكسن وحان سلطة أغن هاي محمد جعيلو واحمد حيوانات كبيرة دارو السلام هادي دبعان أدارك جرتين قرية دلو نسايا ماانتاي وحان قلي قصري يا آد و بلاران و لباحة بيرت السلام محمد جعيلو أيانا دبعان نهارك محمد قرية وخافت jmaxamed jaceelow ayaa sharaxaya dabeecadaha xayawaanka halkan ku jira iyo cuntooyinka ay aadka u jecel yihiin oo ay ka mid yihiin hilibka geela ariga iyo jikin ama digaagga waxa uu sheegay in aysan halis gelin karin dadka usoo daawashtaga naftooda maadaama aysan ahayn gaajo

horumarka ay beertu samaynayso sanadba sanadka ka dambeeya maxamuud soo faysane shabeelle t v muqdisho